dabley hubaysan oo hayb tooyo la gareen in ayaa habeenimadii xalay saddex qof oo rakaabo ku dhaawacay jidka dheer ee laamiga isku xidha laascanood iyo weliba degmada oog ee gobolka saraar goobtani dableyda hubaysan ay ku dhaawaceen saddex qof ee rakaabka ayaa waxay u dhexaysaa deegaanada guumeys iyo degmada oog waxaana goobtani inta badan xiliyada habeenkii lagu baadhaa islamarkaana rasaas la huwiya gaadiidka kala duwan ee u kala goosha laascanood iyo burco ana telefishinka caalamiga ee Star TV waxa qeexay dhaawaca saddex qof ee rakaabka isla markaana waraaq xoogan ka muujiyay dhibaatada ay shuftadani ku haysay gaadiidka kala duwan ee u kala goosha laascanood iyo burco taliyaha saldhigga booliska degmada Oog iyo maamulka xigeenka degmada Oog halkan ee hadda joognaa waxa weeye buudooyinkii u dhaxeeyay Guumeys iyo magaalada Oog waa meel aad u dhib badan habeenkii xalay ahaa abaar 9kii iyo Mirido ayaa la galay waxa galay budcad bari wax la yiraahdo oo halkan caadi ka ah oo waqti walba ku dhibaateysa dadweynaha maraya ee rakaabka ee maraya wadada tan ku dhibaateysa qasaare badan u geysata xaalayna saddex qof baa lagu dhaawacay oo rasaas baa ay caadeysteen inay baabuurka oo soconaya iskaga furaan intaa Guumeys iyo u dhaxaysa oogna hal alla halka ay doonaan bay ka galaan waa guutooyin aan sugeyn oo dowladda ka hoos dhisan oo u baahan gacan bira oo adag in lagu qabto oo taa xalay u dambeysay oo isdaba jooga oo mararka qaarkood maalintii leh intaana intay talka iyaga waanu ka hawlgalaa xalay to waanu nimi cid lama kulmin wax dhacay oo aad habeen ku soo guuraysid lama kulmaysid marna ma qaadanaysid saaka laascanood iyo ciidankii Guumeysid iyo annaguba bilayska iyagan oog way isugu tagnay raad iyo baaritaan badan baanu samaynay hawshana maamul degmo ahaan iyo gobol ahaan iyo qaran ahaanba waa aafo meesha taalla oo aan ka dhicin keeska Afrika oo dhan waxaan ka dhicin ba halkan ka dhaca keeska Afrika wadamada intaa leeg kama dhac dad baan eegayn hantigoodaan eegayn gaadhiga soo muuqan iyo dabadeedna waa la hubinaya un rasaasta dabeenta kaymahaas la geliya cadaadta dhufayskaaba la geliya waa wax aad u dhibaato badan halkan aan taaganahay waxa weeyaan waa buudooyinkii u dhaxeeyay oo degmada Oog iyo Guumeys waa meelaha la magacaabay Daabshiil iyo Arooska meelaha la magacaabay weey marka waxa weeye in dhawayd waa laga reestay yaaniga shuftadii gelisay sababtoo ah waxa weeyaan iyada xukuumadu ay keentay gaari bilay gaari iyo ciidan xoogan laakiin waxa dhacday in habeenadan ay soo noqdaan sababtaas oo ay keentay abaarah sagaalka habeenimo markaan waxa ka dhacay baabuur baa loo galay saddex qof baa la dhaawacay gabadh iyo laba nin baa la dhaawacay waxaana la geeyay burcay baa loo kala qaaday iyo laascaano marka waxaanu xukuumadda u sheegaynaa anagu ka degmahan waa arin naga taan weyn tan weyn oo waxaanu ka adagnaa qashinka yar iyo waxa soo kale sababtoo ah degmo ma lihin kab ma lihin marka waxa weeye waxaan leenahay xukuumadda inay arrinkan yaaniga xoojin ku sameeyso maadaama aan ciidanka iyo bilay aanu hayna gaarigiiba waqtiyada ay wax furanayaan waa habeen barka weyn waa 9ka iyo wixii ka dambeeya marka xukuumadda waxaanu ka codsaynaa arrinkaasi waa arrin yaaniga halbowla waa arrin soo noqday in badan buu socday dilal baa ka dhacay qaar badan waa la qabtay waxa weeyaan waxay ka imanayaan tuulooyinka koonayaasha agesta kale qaar ka mid ah dalwariinta oo kala goosha laascanood iyo burco oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen dhibaatada ay burcadani ku haysto gaadiidka iyo rakaabka kala duwan waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan laamaha ammaanka waxaan ahay wadayaasha baabuurta ee muddada badan ka shaqeynaya meesha muddo koob waxaan shaqeynayay 15 sanado 2001 baan bilaabay soo noqon kara faraha badan ee soo noqonaya in laga taxadaro oo jananka iyo ciidamada booliska ay dhamaan iyo maamulka iyo shacabka weynuhu ay iska kaashadaan aad iyo aadna wax looga qabto maadaama ay hadda xaalay u dambeysay oo ay dhacday dhacdo ugu dambeysay oo saddex qof gaaligii loo galay jidka lana rasaasiyay rasaasina waxay u geysatay gaaligii iyo dadkii shacabka ahaa ee saarnaa saddex qof maana ku dhaawacmay de waxaan jecelnahay inay hawshaas soo noqonoqotay in badan soo noqonoqotay aanay soo noqonoqon maayo kaws waayo ammaanka wuu fiicnaa markii hore laakiin hadda imika si kastaba ha ahaatee jidkan laamiga u dhexeeya deegaamada Guumeys iyo degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa ilaa 1919 waxaa buudooyinka kala duwan ee u dhexeeya deegaamadaasi fara badan ku hayay bulcad hubaysan oo aan la garanayn
kuwaasi oo rakaab tiro badan ku dhaka jiray qaar kalena dhaawacyo culus u geystay sidoo kale ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Sarare ayaa ilaa habeenimadii xalay hawlgallo ballaaran oo lagu sugay amaanka isla markaana lagu baadi goobay oo burcadani ka waday jidka dheer ee u dhaxeeya deegaamada Gumeys iyo Oog waxaana falkan foosha xun leh cabsi weyn ku abuuray gaadiidka rakaabka inta badan u kala goosha laascanood iyo burco salaban ilmi siciid wararka fogaan aragga xorta star tv aynaba